tababarkan oo ay bixinayeen ururka hablaha warbaahinta ee Wimisom oo kaashanaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa waxa muddo laba cisha ka faa'iideysanayay ku dhawaad 20 ka mid ah hablaha suxufiyiinta ah ee ka hawlgala garoway oo qareemida haweenka tacaadiyada la kulma ka warramida dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka gabdhaha iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa mahadhooyinka ka dhasha arrimaha gudniinka ayaa lagu tababarayay gabdhahan ka faa'iideysanaya tababarka si ay ugu dabaqaan hawlahooda warbaahineed waxayna ka qaybgalayaasha wasaaradda haweenka ee Puntland uga mahadceliyeen taageerada gabdhaha suxufiyiinta ah wada shaqaynta marka la waxa weey inay gabdhaha kala shaqeyso wasaaraddu ee xogaha ku saabsan barnaamijyada tacdiyada ay haweenka ku dhaca xogaha ku saabsan marba waxa soo siyaadee haweenka ku saabsan markay helaan wasaaraddu hesho barnaamij waxbarasho ah inay gabdhaha qayb ka siiso warbaahinta markasto 2-3 ay gabdhaha oo waxbarasho helo dhisan la helo waxay wasaaraddu ku talagalaysaa inay helayso gabdho si wanaagsan ula shaqeynaya hadaf walba ay lahaayeen inay gaari karaan xaga waxa nagu socday tobar 2 maalmood ah oo maanta soo dhamaaday shalay maanta ee wax badan baa lagu kala faa'iiday dad 20 qof ku dhaw oo midaba laga yaabo inuu gobolka soo jeedo midaba laga yaabo inuu dacdooyin badan isoo joogeen aamina shalay ka casharka bixinay kamid ahayd oo waxay tiranu 15 sano ku dhawaad baa wasaaradda la shaqeynayo waxyaabo waligeey aan maqal bay tiri baa maanta meesha ka bartay dhammaanteena la mid baan ahayn waxyaabo badan baa ka faa'iidnay oo dhacdooyin badan oo la isweydaarsanayay marka idinkana marka la idinka mahadcelinayaa sida xiriir dhow aad ula leedihiin hablaha warbaahinta shukri gaashaan oo ka tirsan ururka Wimisom ayaa dhankeeda sheegtay inay ku dadaali doonaan kor u qaadista xirfadaha hablaha ee warbaahinta ku jira Wimisom waxay sharaf u ah inay qayb ka noqoto tababarkan isla markaana isku soo dabarido isku rakeento intaan oo gabdho saxafiyiin oo ku nool garoowe oo wax badan ka soo qabtay arrimaha tacdiyada si gaar ah FGM-ka kulamadan iyo wada shaqayntan hadii ay soo sii socoto oo ay saxafiyiinta iyo maaragtay haweenka iyo wasaaraddu ay si fiican wada shaqeeyo waxaa cirib tiri doona oo baabi'i doona arrimaha maaragtay tacdiga oo ugu horeyso FGM-ka waa inay ka mahadcelinaynaa sida quruxda badan aan nagu casuunteen inaan maaragta ka Wimisom ahaan aan qabano tababarkan mahadsanidiin ugu dambeyntii waxaa tababarka si rasmi ah u soo xirtay wasiirka haweenka Puntland Aamina Cismaan Xaaji meel fiican baa wax inoo marayaan oo inaad idinkuna maanta sheegi kartaan meelaha goldololadu ka jirto oo u baahan maaragtay hagaajinta iyo meelaha wanaagu ka jiro u baahan iyada laftigeeda in lasii horumariyo waxaan rabaa kulankeennan gabagabadiisa inaynu waxaynu isku ognahay ay ka soo baxaan ay ugu horeysaa sida ay gabdhaha warbaahintu ay uga qayb qaadanayso la dagaalanka iyo joojinta dhaqankan soo jireenka ah oo ragaadiyay gabdhaha maaragtay caafimaadkooda maskaxdooda mid jireen iyo mid dhaqaalaba oo qof walba oo maanta meesha fadhiyo uu ka dheregsan yahay dhibaatada iyo caqabada ay gabdhuhu la kulmaan gudniinka kala kulmaan gudniinka keliya maaha wax kasta oo caado xun ah oo la rabo in la suuliyo warbaahintu waxay u tahay buddhiga khaasatan gabdhuhu waa kuwa u faradhow dhuuban oo ka warqaba caqabadaha xunxun oo u baahan inaynu ummaddeennan aynu maaragtay kala dagaalanno waxaan u baahanahay inay gabdhuhu ka qayb galaan warbaahintu mar walba oo iyagu adeegayaal bulsho ay noqdaan waa additional advantage oo wixii ay wadeen waxay noqonaysaa inay adeegii bulshada u hayeen sida ay awal u qaban jireen si ka fiican ay maaragtay u qabtaan waa soo dhaweynayaa qodobadiina waxbarashada waa idinku soo dhaweynaynaa wixii fursado waxbarasho ah oo maaragtay aan helno wasaaraddu ay hayso waxaad ka mid tihiin dadka ka faa'iideysanaya haddii aad yiraahdo maxamed xuseen dheere wararka dalsan garow si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta